xildhibaan jirta Saciid Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida oo qaar ka mid ah warfidiyada kula hadlay xarunta baarlamaanka ayaa wuxuu madaxweynaha qaranka Soomaaliland u diray hambal iyo bogaadin isagoona si gaar ah madaxweynaha qaranka fariimo kala duwan u diray fariimahaas oo ah in aan la takoorin beelaha laga tirada badan yahay waa sida uu xildhibaanku hadalkiisa ku dheehay sidoo kale wuxuu mahadnaq ballaaran u soo jeediyay kubishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ugu mahadnaqay sida ay doorashada u qabteen xildhibaanku waa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu mahadnaqay labada xisbi ee iyo wadani sidii agarlaanta lahayd ee hufnayd ee ay u hambalyeeyeen madaxweynaha cusub ee qaranka Soomaaliya isla markaana ay isnu garab taageen iyo weliba shacabka oo uu diray fariin ku aadan dhinaca nabadgelyada inay ilaaliyaan maadaama ay caalamku intaha nagu hayaan isla markaasina si uu u soo dhowaado aqoonsigeennu markay arkeen nabadgelyada iyo xasiloonida iyo shacabka isku duuban ee dalkeennu ku midaysan yahay waa sida uu xildhibaanku sheegay Muuse Biixi Cabdi waxaan kaloo mahad u celinayaa oo iyagana mahad mudan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna Ilaahay ku guuleeyay in ay ka mid dhaliyaan doorashadii Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaloo bo waxaan leeyahay hortii labada xisbi mucaarad ee ku tartamayay aad iyo aad baan boqolkiiba boqolba idin ku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aadna jiidadii u aqbasheen ee u soo dhaweyseen ee ugu dhawaaqdeen waxaanan filayaa doorashadani inay noqon doonto doorasho aynu ictiraaf ku helno oo caalamku waddamo fara badan oo indhaindhaynayd ayaa jiray kuwo fara badan oo magaraansa aada uga hadlay baa jiray waxaan filayaa in Ilaahay inoogu soo dhaweyn doono ictiraafka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi isagana kelmad baan leeyahay waxaan leeyahay madaxweyne Ilaahay xilka horta kugu guuleeyo Ilaahay kula qabto Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maaratay kaa dhigo kii nasiib ku yeesha inuu Soomaaliland aqoonsigii intaad xilka hayso Ilaahay gacantina soo geliyo mid noqonaa waxaan ku leeyahay madaxweyne beelaha Soomaaliland waxaan jecelahay inaad sinaan iyo cadaalad ugu adeegto oo sinaan iyo cadaalad ugu shaqeyso waxaan ku xasuusinayaa oo iga xasuusin ah beelaha gabooye ee beelaha laga tirada badan yahay ah waxaan jecelahay oo aan ku xasuusinayaa in ay yihiin kuwa aan hore wax u heli jirin xaqa ay leeyihiin ama xaqa beelaha kale ay helaan aan heli jirin waxaan jecelahay markaa oo aan ku xasuusinayaa inta aanad xukuumaddaada cusub ku dhawaaqin in aad ka war hayso ogaatana xaqa ay leeyihiin siisana xaqa ay beelaha kale helaan si ay iyaguna dimuqraadiyaddeenna iyo aqoonsigeenna Soomaaliland oo inoogu suuro galo waxay naga dhiman oo keliya oo aan iminka isleeyahay haykalkii xukuumad qarannimo iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka dhiman oo keliya in ay noqoto Jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda soo dhisaysa muraayad ay ka dhex muuqdaan dadka gabooyey taas oo keliya ay naga dhiman waxaan ku rajo weynahay madaxweyne inaad noqoto madaxweynihii ugu horeeyay ee wasiir dhammaystiran oo buuxa ugu dhawaaqa wax kasta oo beelaha kale ay helaan ugu dhawaaqa xaqna way u leeyihiin Cabdisamad Jamaa Axmed Cabdisamad Giirre iyo Cabdiraxmaan Daacad Aerial TV Hargeysa